gobannimada meela joogaba ayaa maali jiray maalintii rag ugu maanseeyey mintidka iyo markii aan ahayn meelu wada jeedka. Mabda'eennu goortuu ahaa muujo calankiinna ee gumaysi wuxuu maal lahaa meel isugu geeyey. Mataraarayaal iyo wuxuu dhigay madaafiicba mina waa raquusiyo wuxuu miigag soo kiciyey. Magli iyo ablay waynagii uga midroonaannay, mayalkana u qabannay, ee xornimo maydalka u fuullay, ee maalin loo wada dhan yahay muujay calankeenna. Goortii hasheennii mudnayd, maraqa loo seesay, maandeeq markay curatay, ee loo mashxaradaayay, miyi iyo magaalaba nafluhu farax ku muusooday. Gobannimo waxay mahadisaa meelu wada jeede, muruqa iyo xooggii markaan meel isugu geynay, maskaxdana midaynay uu tashigu meel u wada jeeday. Maansha alleh waataynu nimid heer la mahadshaa, masalna aan adduunka u ahayn laguma jeertaa. Afartaasi taariikh mudnayd oo lasoo maray dhe, maaliniba waxay maalin kale murugada u dhiibtay. Shalay bay mudnayd oo darraad bay kaba macaanay, mid waliba midkii kale wuxuu xuma ku meershaaba. Dhaqankii miyiga yaallay oo maamulkii galay dheh, oo dowladnimadii mulkiyey xoogna ku muquunshay, madaxii mijaha loo rogay iyo kibir ismaan dhaafay, mugdi waxaa la soo galay qabiil loo miciinsaday, middi middi ku taag baa xigtay iyo maati doox dhacay, afartaana murug fool xumayd oo mashaqa reebtay. Dadku meeluu joogaba dagaal wuu isku maagaa, inta uu ismariyo iyay mar uun kaga ekaataa, uu talooyin meel mara helaayuu horay u moodaa. Ha yeeshee masiibadii dhacday maara waa noqotay, Soomaali murankeedii noqoy midaan dhammaanaynin. Marwo iyo mudane kaadhinta iyo maati la xasuuqo, mashaqooyin dhaca oo khalqigu baraka uumeeyo. Mashkiladdu intaa maaha ee way mug weyn tahay. Maxay mudan, halkay mari, talow yaa mas-uul noqoni. Marin habowgu uu ku dhacay yaa u miciinaya. Muftaaxii midnimadoo lumay oon meela lagu haynin, musuqa iyo iimaan darrida qarankii maansheeyey, ruuxii mas-uul laga dhigo oo maalin darag doona. Maskaxaha isnacay iyo dadow maanka kala guuray, een marnaba la maarayn karayn dib u midayntooda. Haddii aan midnahay reera kale nama muquunsheen, nama maamusheen UN iyo duulma haysta ah, maatidiyo ubadkaan lahayna uma miciineen, maatidiyo ubadkaan lahayn uma miciineen, maandeeq hasheennii dugaa kuma macsuuneen. Muran lama gasheen sharafti iyo magicii Soomaal, mulki waxaan lahayn iyo dhulkiina lalama meereen, magici iyo sharaftaan lahaynna kama madhnaaneen. Maxbuus aaneen qabiil la aan jirin oo kuma mashquuleen dhexdeen maalin iyo leyl, isma moora duugneen sidaan nahay majaaniin. Biyirkii inuu naga lumay iyo garashadii maanku waxaasaa mabsuud lagu yahay oo waliba loo mashxaradaa. Waxaasaa mabsuud lagu yahay oo loo mashxaradaa oo qabiil mutaxan lagu bedelay magicii Soomaal. Waa masaladoo dhinayd oo mar soo baxa e macbuudka aynu noqonno iyo allihii maaliga ahaa, oo haddaynaan ismaamuli karayn innaga oo meel ah, mowqif aynu wada yeelanee goynoo meersha, oo meesha inaynaan lahayn marag furoo sheega, magacana dadkiisii madheen meesha ka caddeeya, mulkigaba inaynaan lahayn aadmi maqashiiya. Haddii kale maxaysata yahay muujo sharaftiinna oo midnimaa macaan kaca magaca Soomaali? Dhallinyaradan mintidaysa ee diiday magaceenni, ee maatidiiyo ubadkii jartay iyo ruuxii magac loo dhan, muxuu badan u layne dadkii marisay? Waa yaabe majarihii qalloocday iyo cadligii meesha laga saaray, mililkiiyo hurgumadiisibaa soo makaabsaday.
iyana waa masala noo dhinaydoo mar soo baxa macbuudka aanu noqonno iyo allihii maaliga ahaa oo haddaynaan ismaamuli karayn innaga oo meela mowqifaynu wada yeelannee gola inoo meersha oo meesha inaynaan lahayn marag furoo sheega magacana dadkiisii ma dheen meesha ka caddeeya mulkigaba inaynaan lahayn aad maqashiiya haddii kale masaakiin yahay muujo sharaftiinna oo midnimaa macaan leh u kaca magaca soomaali markay tala madoobaato ay meel la mari weydo mugdi xaajo goortay gasho ee laysku meeraysto marinkii aan seegnaan cid kale madaxa u saaraa waxbaa la ii maleegaa nidhaa oo mus baan galay madiidaa la ii qoo waan maraysnahay marsiiyahaa waan naqaan meelan joognaba micna waxaan lahayn iyo qabiil baan ku morannaa waaqifa haddaan leenahay muwaaqifa haddaan leenahiyo taliya miidaan ama aan ismaqlayno oon talada meel u wada qaadno magaceebba waxaan noqon lahayn duulama haddaa maalkeenni oo buuxa iyo wadihii oo miisan macaluul dadkii uma marin meelu joogaba kaa ma sheeqsay aadmigu waxaa wadatay weeyaan makaankiisa ruuxii naca ee diida minankiisa ee maala soo tabcaday mahurtadii mooda iyana waa masala noonaydoo mar soo baxa macbuudka aanu noqonno iyo allihii maaliga ahaa oo haddaynaan ismaamuli karin innaga oo meela mowqifaynu wada yeelannee golo inoo dayra oo meesha inaynaan lahayn arag furoo sheega magacana dadkiisii ma dheen meesha ka caddeeya mulkigaba inaynaan lahayn aadmi maqashiiya haddii kale maxaabiis yahay muujo sharaftiinna oo midnimaa macaan leh u kaca magaca soomaali dadkii oo la kala marayo oo loo midhtirinayo oo meesha anigaa lahaa laysku maagaayo waa maanbarray iyo maanbilaal meesha waxa yaali dhulkan maqaarbaa iska leh iyo maati aan dhalan iyagaa u malaysane intuu mawla korinaayo uu mowqif qaadanayo uu miiska imanaayo haddaynaan uli karayn innaga oo meela marwada iyo mudanihii dhintay marwada iyo mudanihii u go'ay magaca soomaali ee iyagu midnimada ogaa ee nafiya maal quuday iyagana war martieed dhan iyo mayl haloo oo inaynaan mas-uul qaadi karin magana gaarsiiya haddii kale midooba oo mar uun dhowra milgaheenna oo midnimaa la mahadshaya u kaca magaca soomaali xidigaha mariikha iyo dayaxa iyo malluugtoo dhan minka faal ku leeyahay markaan mowrada u eegay waa marag madoon inaynu nahay duul masiibo ah mucjisiya inaan nahay dadow duul mar soo baxa oo mur iyo gacana oo haddana weliba ceeb u muhanaya duul madhay inaan ka hadhnay ama sabidhar xayaysiisa micnaheenna bixin waa nafluhu meel u joogaba alla uu yaama kala maarantee meel isugu keena midnimadu inay qaali tahay maganayow sheega inuu qaran muhiim yahay ayaa masaakiintan in qabiilku mowd yahay ayaa toosu maqashiiya dhagahood maasha ah ayaa waana ugu miisa ismuunisayayaa yidhaa maqasha uun dhaafa iyadoo muggeeduba yar yahay oon weli malyuun dhaafin oo maayad lagu hayn kara lagu masaariifo malyuumaadka kugu meersan ay meelli-idu hayso malyuumaadka kugu meersan ay meelli-idu hayso allow maaliyaa kugu fasaxa ha ku midhaystaan markaasaad midnimad iyo aqoon magaca soomaali muslim dhaba haddii aad tahay oo mawle ka baqaaya ama miyirku kuu idil yahay aanku kula joogo runta lagama maageeye xaa madax la saaraa oo shaygii muhiima iyo wixii lagaba maarmaan ah oo aan mutihis iyo ku jirin mala aweeen ah mar haddaan joogiyo muqdisho meelu wada jeedin hargeysina ay kaa maaran tahay oo midnimo diiday marsadii kismaayana barkeen muran gashuu leexshay bay dhaba inay maya ku odhan baan muran ka taagnay
ينوى مسلا نود نيدو مرسوحا معود كانوا نقن إيا عليه مالكها وهدينا نسمى ملكين نقا أو ميلا موقعين وضيالا نقول إنو ميرشا قول إنو ميرشا مقا عنا دادكيسي أو ميشا إني نان لحين مركفرو شيغا مقا عنا دادكيسي مدين ميشا كعديا ملكي قبا إني نان لحين آدمي مقاشية هدي كالي مع انجاجين يحين موجة شفتين أو مدن ما مهيمه أكا عمقا عصو هل مقالو أو مدو كتالو أو جوهدين لغو ميرشي أو مطانيه وضد شي ما ملك الراعي أو قبيل انتي لغو مدي دي أو لا اسكو ميرين هدو ميدو دادا يالو ينوى مثلا نوردن يوم مرسو بحي معبود كانو نقونا ياليه مالقاها أو حدينا نسمى ملكرين نغو أو ميل موقف اينو وضا يالان قولا اينو ميرشا أو ميشا اينو لحين مركفو شيغا مقا عنا دادكيسي مدين ميشا كعديا ملكي قبا اينو لحين آدمي مقاشية هدي كاله ما حيستا يحي موجة شرقين أو مدني ما مهيمه وكا عمقا عصو مالي مرحدو اسمق الكين اللومي اون مدني ما ويني مرادكا اينو لين حين يحي ميل ير ايقوني ما جريه يحوية دي يهدان ويني مقاني نوالي بمسلحة قوني ومانكا كوهاياي أفكو لغمد يهي أورك أون لغمتانو بين انت مقعي صومالي يهي قار سارك مروغان كنورانا يا بحدعيل ويني ننكا إلا مدو منانكا حدو إيا مكانكاغا أو مولوهم باري إنو فلقو نوب ميرو إنو فلقو صوم ميرو أو آن مفتاحي هلا لغمدو باي Up.